maadaama maanta aan joogno asaga muxuu ahaa ogeysigiisa maanta marka sida loo sheegay waa maalintaas weyn oo reer Jubbaland iyo taariikhdooda iyo dimuqraadiyadda iyo hor usocodka Soomaaliyana magaca ku leh muxuu ahaay maalin kale oo weynna ay tahay oo calanka jamhuuriyadda Soomaaliya maalintiisii ay tahay waa laba munaasabadood oo isku soo aaday oo aad iyo aad u qurux badan oo aan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan hambalyo dadka reer Jubbaland waxaan leeyahay iyaguna hambalyo intaa kadib walaalayaal Soomaaliya geedi socod dheer oo ku saabsan geedi socod dheer oo ku saabsan dowlad dhisidda ayay soo martay maanta laga wada taariikheeyay raggii maxaan ku jiraa dowlad dhisiddaas ka soo qayb qaatay oo 30 sano ku dhawaadkii muxuu ahay waddada dheer la soo marayay ku wada jiray oo ka ahaa muhiimka ayaa maxaan ku jiraaday ka hadlay marka gadaal dambe iyo meesha laga soo bilaabay inaan ku noqdo ma rabo laakiin socodkaas dowladnimada mar walba mida asal u ahay isfaham ma asal u ahay isfahamkuna wuxuu ka imaanayay wada hadal uu ka imaanayay isqadarin uu ka imaanayay iswalaalsi iyo maxaan ku jiraa uu ka imaanayay waxaa dhaqan u ahaa jirta dadka Soomaaliyeed sida mudane muxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuraalka uu ka sheegay ayagoo isdirirsan xataa dagaalkoodu inuu xad lahaa dagaalkeennu ma gaarin dagaalka meelo badan oo Afrika ka mid a uu gaaray oo dadka in la jarjaro xubnahooda iyo in la gubo iyo in la balaayeeyo ahayd maanan gaarin weli Soomaalinimada iyo dhaqanka iyo xeerka iyo dhalashada iyo waxa iyo qadarin weynay dadkeenna ku dhex lahaayeen mar walba waxay ahayday mid aan ku soo caano maalnay waana midda maanta laga hadlay in ay naga ciladaysan tahay oo ay cilad naga yeelatay waxaan rabaa marka waddadaasaan rabaa in loo noqdo baaqa halkan laga jeediyey ee ahayday ee loo fadhi maayo haddii ciddii mas-uuliyadda la saaray ee lagu ogaay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waajibaadkiisa dastuuriga waa xadidan yihiin waajibaadkiisa dastuuriga waa xadidan yihiin waajibaad aad u ballaaran oo dheer oo maxaan ku jiraa dowladnimada ma laha laakiin muhimad gaar ah ayaa loo soo qaaday intaas waajib oo madaxweynaha loogu dhiibay oo ugu horreysa inuu yahay ilaaliyaha dastuurka dastuurka inuu ilaaliyo waa lagu xadgudbay waa la waxeeyey duruufaheena gaarka marar badan waxay keenayaan in khaladaad dhacaan khaladaad inay dhacaan isku ceebin mayno isku eedayn mayno laakiin khaladaadka in layska qabto laga soo noqdo la iswarsado war meeshaas maya waddadu nagama jirteen waddada u noqona la yidhaah oo la isdhegaysto ayay kubaad maxaana la isku dhegaysana markii laysla fariisto laysla hadlaa la isdhegaysan karaaye si kale layskuma dhegaysan karo layskumaana maqli karo marka isfaham siyaasadeed oo loo wada jiraahay mar walba wuxuu ahaay cunsurka aan ku soo caano maali jiray oo aan muxuu ahay soo isticmaali jirnay asagii marka waxaan leenahay ha loo noqdo waxyaabaha muxaramaadka ah oo dhinacooda in la fiiriyaba aanay ahayn waxaa ka mid ah mandeydkii ay dowladda shacabka Soomaaliyeed dowladda siiyeen haddii uu dhammaaday meelahan luuqyada ahaan wax ka daydaya xaaraan waay wax extension la yiraa oo dalkan ka dhacaya ma jiro madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa la siiyey mandate 4 sano ah mandatekiisa 4 sano ahayd 7 February 2021 uu ku egyahay madaxweynu waqtiyaad haysataa weli fursadaad haysataa weli 15 biloodaad haysataa weli waxbaad samayn kartaa weli dadka Soomaaliyeed oo dhammaa waxaas weyn yaa raalli ka wada ah oo inay kugu kaalmeeyaan diyaar u ah muddadaas aan sheegna ka hor xilka laguguma haysto horena laguguma haysanin go'aan gaarista iyo mas-uuliyadda aday ku saaran tahay laakiin qofleh mas-uuliyadda mustaqbalkiisa iyo magaciisa iyo heybadiisa iyo dowlad iyo yacni dadnimadiisa iyo amnigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo midda guud inta qof gaara ma saarna qaanuun iyo maxaa loo sameeyey dastuurka maxaa loo sameeyey hay-adaha dowladda ee kala duwan ha ismiisaamaan ha is ilaaliyaan la yidhi maxaa loo sameeyey waxaa loo sameeyey inaan hal qof gacanta inta garab indhaha la isku qabsado gacanta garabka laga saarto inta layska daba kaco qar iyo doon inuuna kaala dhicin daraaddeeda loo sameeyey waxaan leenahay madaxweyne
aqliga soo noqdo talada soo noqoto umada Soomaaliyeed inay kula shaqeyso way soo cadbaysay inay raali ka tahay hore kula soo shaqeysay maalintii lagu doortay ilaa maanta welina waa talaan leenahay ra'yiyan qabnaa marka aanan waxba ogeyn oo dadku aanay waxba ogeyn wali waxa laga yaabaa inay jabda shakariyaan waxyaaba qaarkood aan sax ahayn ay ku dhawaaqaan ku hadlaan laakiin marka dawladdu ay wax u sheegto dadka waxa jira ay u sheegto oo ay la socodsiiso sida xaalka iyo duruufuhu ay yihiin dadku maqaldamayaan tala sax ahay diibayaan madaxweynuhu dadka ha la fariisto dadka ha dhegaysto intaasaan soo dhahayni kama daalayno inaan dhahno wadar ogol waa waxa kaliya ee lagu marayo meeshii qaanuunka noo qorayo oo dastuurku qorayo oo qawaaniin kaloo qoraysa ay jirto ha lagu dhaqmo meeshii mugdi ka jira ama waxyaabaha naga dhimanaya dastuurku waa qabyo loo yiri ay ka mid tahay qabyada naga ana aan ka wada hadalno ummadda Soomaaliyeed ha ka wada hadasho dowladda gogol ha fidiso la isku warsado wadar ogolna ha la helo si hore loogu socdo laakiin meelo yar yar aan lagu laabanin inta aan hadlaynana wax kale kamaanaan hadli jirin intaa un baan kaad war waqtiga waa dhammaaday waa afar sano sideedaba ayadoo iska yareyday yaa hadda haddana intii badan ay baxday maalin maalmaha ka mida oo dowladdani ay ka shaqaysay ma jirto in maxaan ku raaday si qurux badan oo xaragalo oo wanaagsan oo muxuu ahay talada dalka haddii dib loo doortana sidaan oo kale mar labaad la doortana aan muxuu ahay intaan u nimaado aan u sacbino aan u duceyno oo aan muxuu u hambalyeyno haddii mid kale la doorto oo soomaali ana sidoo kale asigan inaan yeelan laakiin lagama leexo karo waddadaas waddo laga leexo karo oo meel kale ka furan maaha waxaas marka maxaa kale jahawareer siyaasadeeda abuur marka waa maxay beri lama yaqaano wax dhacayo dadku marka in ay maxaan ku raadaa wax waa guli jahawareerka siyaasadeeda cawaaqib xumow leeyahay dadka ur ha loo bixiyo meesha loo socdo ha loo sheego kii ra'yi ka qabaa ra'yi ha ku darsado kii kale ha ku qance gacanta intuu u taago u sacbiyo muxuu ahay ha ku raaxaysta hadaba kaco oo kalsooni badan ha helo laakiin inta maya xagga maya mal waa laga hadlay koonfur galbeed wixii ka dhacay waa laga hadlay ilaa maanta lagama jawaabin jawaab saxa lagama jawaabin madaxweynaha la doortay ee koonfur galbeed ee hadda jooga waa soo dhammaatay waxaan leenahay madaxweyne laba waajibaa ku saaran labadaas waajib iska ilaali mid waa dadkaaga reer koonfur galbeed inaad nabadayso oo aad dib u heshiisiin u samayso oo kuwa wax sheeganaya aad madaxa gacanta ka saarto kuwa xiran oo siyaasad wax dad u xirnaadaan xurriyadooda lagu qaada siyaasada u xun siyaasadda dembi ma aha qofka ra'yigiisanu cabiruu jidka yimaada dembi ma aha inuu idaacadda tago hadlo dembi ma aha meel inay isugu yimaadeen dadka si loo ilaaliyo dastuurkaaba siiyo yidhi isku imaada oo maxaan ku raatashay dembi ma aha dadaa u xirxiran dadaa u dhintay dadaa u dhaawacan dadaa siyaasad daraaddeed loo dilay waxaasi waa wax aad iyo aad u foolxumo laakiin maxaa wax lagu farxa ah ummadda Soomaaliyeed kartida iyo capacity-ga iyo dulqaadka ay yeelatay kuwaa la dilay ayaga kama wadaa godan la garanayn meel uu ku yaalo lagu daadiyey waaligay leeyihiin daday leeyihiin maxaan ku yidhahdaa aabbayaal iyo walaalo iyo wiil hooya dhashay ahaayeen wax la aqbali kara ma ahayn haddana wax ka sii darayaan imaanin dadku waa liqin kuwaa jidka usoo baxay koonfur galbeed waxaan la socdo macquul maaha magaalada baydhabo barrac xabadaa lagu laayay qaarna waa la xiray dadku waa iswarsadeen war waxaan maxay ahaayeen waa war waxaan waa meel khatar waxaan ma fiicno waa haye meeshaan meel kasii xun yaanan aadina bal aan meeshaan joogno inta wixii laga hadlay maanta oo dhan jubbaland wixii soo marsiiyey iyo wixeedii waa war dowladdan iyo nidaamka baladkan ka jiro maanta anuu ma garanayo maanta la joogo iyo duruufaha jiro mid wax sidaa ka fiican oo la samayn karo wax badan waa ka dhiman yihiin wax badan oo horumar way u baahan tahay laakiin maanta waxaan qabaa wixii la samayn karay wixii ugu fiicnaa in la sameeyey wala marka waxaan leenahay madaxweynaha la doortay mudana axmed isagana sidoo kale waxaan kula dardaarmaynaa dadkaas walaalaha ee tabashada qabo
waxa ay tabashada ka qabaan waa tabasho siyaasadeed waaye tabasho kale ma ahan in uu xooggiisa caqligiisa isugu geeyo ilaa ay hadda sida uu dulqaadka u muujiyeen oo u sii muujiyo lana jiriyo waxaan sidoo kale aad iyo aad u ammaanayaa odayaasha dhaqanka ilaa maalintii ku mashquulsan ee weli ku mashquulsan ee shalay noo yimid ee yidhi waa ku mashquulsanahay waa jirnaa oo aan fariinta ugu farray ayaguna runtii door fiican ay qaateen waa ku ammaanayaa waa ku waxayna laakiin jubbaland waa ka soo baxday wixii waa ka soo gudubtay guddoomiye xamse meeshaan si tafaasiil uu noogu sheegay nidaamka la maray sharciyad waaye intaasaaba sharcigoo la maray ah wax badan aana xataa naga mugdi ahay maanta waana loo iftiimiyey oo walaahow iyo muxuu ahay buuq la geeyey iyo beena looga sheegay intaba maanta waana loo iftiimiyey waxayna ahayd wax saxa waxaan rabaa marka maxaa maanta maxaa jira galmudug xaaladda maanta ay ku sugan tahay mid lagu farxo ma ahan guddiga la tilmaamay ee maxaan ku yidhahdaa dowladdu ay samaysay waa kii maanta laga hadlayay inta uu xamse halkan ka sheegay ee dowlad goboleedkan saxda ku ah ee dastuurka federaalka saxda ku ah intaas unbaa galmudugna sax ku ah wax ka duwan ma jiraan dowladda wiilal yaryaro xafiisyadeeda ka shaqeeya civil servant ah waa violation ayada lasideeda xeerku wuxuu qorayaa shaqaalaha rayidka ah siyaasadda active-ka ma noqon karaan xeera qawaaniinaa qoraysaa taallo oo jamhuuriyadda ay leedahay wiilal shaqaale ah shaqaalaha rayidka ee dowladda ah agaasimayaal ah muxuu ah shaqaale kale ah ayaa guddigii loo magacaabay oo dowladdu ay waxaynaysaa dowladdu ma aha keliya inay sharci si yacni meesha ugu hooseysa sharcigay ku tumaysaa ahlu sunna waljamaca waa qad cad ka soo saartay inaanay ku qanacsanayn murashaxiintii tartanka inay u gasho rabay meesha galmudug la yidhaaha waqad kale ka soo saaray yaa waxaas waa violation macquul ma aha war ka joojiyaan leenahay dowladdu waddadaasa ka joogto wadda saxa ma ahan war dadka fursada nidaamka federaalka dhan maxaa loo sameeyey nidaamka federaalka xukunka dadka in loo dhaweeyey eeda nidaamka federaalka xukunka dadka magu u tagay inay dowladda dhex daba kacdo oo ay ka dabadar guuratay meesheeda ugu tagta ma ahan institutionka dowladnimada checks and balancing ka dhumay ha soo noqdo shalay maana daraad hanti dhowraha guud ee qaranka oo hay-ada ah ayaa soo saartay in lacag maqan tahay maxaa asigayaa dib loo maroojiyey inta ka hadal idaacadda inta sheekan sheeg muxuu ahay saas dheh fool xumo waay maxaa kasii horreeyey guddigii korjoogteynta baarlamaanka oo maaliyadda markay yidhaahdeen 42 million oo dollara maqan waana tanaaxeer ilaaliyaha guud xafiiskiisaa soo caddeeyey dokumentigaanay ku qoran tahay meeshay ku maqan tahay maxaa la yidhi guddiga dadkii madaxda waa laga racdeeyey socdaaldaadika maxaa waxayntaa waxaad sheegaysaan meeshay ku dantay waa dhammaatay dowladaha marka maanta dhahaayo muxuu ahaayey transparency aa jiro wanaagaa jiro oo horumar maxaan ku yidhahay la gaaray fidnay ka talinayaanan leenahay dowladaha saas ka shaqaynaayo lacagta ay sheegayaanna waa mid soomaaliya rajinaysa mid soomaaliya wax u talaysa maaha tii cashuurta dadka ku qariban oo jidadka ka xiran yihiin oo maxaan ku yidhahda loo taagaya jinka laga aruuriyayaa maqan oo meel lagu sheegin tii caalamku keenayaa hanti dhowrihii accounts dibadda